sheekada siday daraawishii sheegeen markii geeli la qaybsaday ismaaciil mireeno waramay galabtii ayaa farxad laysugu yimi rag oo dhan baa soo shiray laysugu waramo oo gabaga lagu mariyo oo dee rag baa fadhiya indha darandar khusuusii oo dhan baa isugu imanaysa marka sidaynu hadee maqalay ama daraawiin inoo sheegtay sidaad idinku ogtihiin sayidku wuxuu mariyey gabay digasho ah gabagii ismaaciil mire wuxuu ahaa warbixin kanuna waa digasho waxay leeyihiin daraawiish run baa lagu yaqiin iyagiyo ku allahooday oran maaye waxay sheegeen in sayidka lasoo hordhigay koofil gacantiisii midig markhaati u siteen isagoo waran haysta oo saa ugu turturqaaya ayuu markaa gabaga ku dhiftay bal waxaan isku dayayaa inaan ku luuqayo adaa koofilow jita ayaan dunida joogayne adigaa jidkii lagugu wadii jimcilaanide jahanama la geeyow haddaad aakhiru jahato nimankii jannuu kacay war bay jeriin ishaleeye jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto siduu eebbahay ku jira bay mari jawaabteed daraawiiji qaar naga madayntan iyo jeerkii dhee ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruude waxay noo janjunteen ba waajiba shariinidhe jigta weerar bay goor marqaanagu jitayeendhe anigana jigray ilaa heleen shalay jahaadkiidhe jeniga hortisay rasaasigaaga joojindhe jiraayaday ilaa dhaceen jilii cafkoodiidhe siday kugu jeexeen magliga jaraaracdii sheego bilaawu huusigu ku jarjaray jirarka u muuji afjeclaysigii baanu yidhi jallowiga dadhe jaljallee ciddii baa wadnaha jebka soo ruuqaydhe jedaaladibay indhuhu koruu jalladmidhe kimickaga ma helintuu madan jeriyay ruuxidhe markaan juuqidhaadaba afkayiga jifayeendhe dhaxaan jalaacayee dheg baan jalaaqlaysindhe wurtaan jareerana gafo nolol ka janqaday sidaa janaanadii hore tashigu igu jaguna dhe taladii jinnigu i hormaray jasadeed helay dhe jidaha xanuun kale markii la igu jeraarshay jibaadka iga soo baxay dadkii jiifka qaban waa dhe markay huwaadu jawtiri orbayiga ag jibshen dhe jidaha xanuun kale markii la igu jeraarshay jibaadka iga soo baxay dadkii jiifka qaban waa dhe markay huwaadu jawtiri orbayiga ag jibshen dhe jirkaydii baa halba cunoo jitay hilibkii dhe jumidiiyo baruurtii dhurwaaju wuxu ka siiya dhe jiljiladiiyo seedaha tukayigaaga jaadin dhe haddaan laysii karayn tolkin laga jil roora dhe weligood waxaa lagu jaraa jilib dhigduun la dhe daraweeshi waajibin dhowga iyo jawga soo bixi dhe gabadaa ayuu sayidku mariyey waxaa la leeyahay iyagiyo ku allahoodee daaraha oo markaa afarta meelaha ay dhisnaayeen daar walba habeenkiiba faras loo dhiibay oo la yidhi gey daara gabaga beylad weyne ilaa baran ilaa maaragtay qardho ilaa ayl ilaa meel kasta gabagaa gey inta faras loo diray erayo badan oo sharaxaad u baahan baa ku jira gabaygan waana gabayada ugu caansan buu ka mid yahay dadku soomaalidu ay wada maqashay bal hadda cabdulqaadir aad iyo aad waa gabay caan ah heer sarana ah inkastoo waa yaryahay gabagu sidaa darteed erayada ku jira aan kasoo qabtayna waa yaryihiin warbay jirin ishaan leeyah
nimankii aakhira aaday daraawiishta ahaa koofilow haddaad u tagto war bay sugayaane jarin sugid weeye war bay sugayaan oo bal ingiriis iyo daraawiish waxa kala raacay fariinteeday sugayaane annaga wax nagama dhibana adaa dhintay u geewe haddaad jawhartii aragto waa qaafadii daraawiishta ahayd haddaad aragto raggii dhintay ugee ingiriis jabiyo waxa ku dhacay jaciyo baaruud jacdaas yaan rabaa inaan sheego jacdu mada ceeb maaha waxa weeye biyaha danabka danabka biyihiisa waa kulul yihiin waa kooraan dab wey korontadaasaa jacla biyahaasaa jacla yiraha jac iyo baaruud baad ku garaysa inaysan ceeb ahayn waxa weeye jacdu waxa weeye biyaha dubka way dilaan dadka way laayaan iyo xoolaha jigta weerar bay goor barqaa naga jiteeyeen dheh nagu jiteeyeen dheh ha nagu waxa weeye nagu ekeeyeen may jiteen cabdiqadiro ha jitinta waxa weeye hab waagi hore loo dagaalami jiray oo cadow waa dhexda gelinaysa minkasada cunto iyo biyo iyo wax walba ka xiraysa soo wadaajiteen waa nagu ekeeya lagu sameeya sanarafaad oo kale dhinacyaday naga maray nagu hareereeyeen jiiraaraday ila dhaceen jiiraayaday ila dhaceen jila cafkoodii dheh warmahay ila dhacayeen yaa afkii soo laalaabmay jirkaygii iyo lafahaygii iyo dee nin sportis u aha midhaahdo murqiyo baas buu lahaa ahay warmihiiba afkii soo yaa ka jilcay sayidka iska habaysanaya hadalka hagaagsanaye ninka xabad baa la tagtay rasaas baa ku dhacday haya waa ogahaye warmuhu jararacdii mu gabagoo dhan baa waran in lagu dilay ka sheekaynaya annaguna waranka ku dilaynaay ba laga xabado ahay jararadii ba indhuhu koru jillaadmeen dheh indhihii baa jillaadmay jillaadmiddu maaha waa laabmeen oo keliya oo kor bay u laabmeen jillaadka waxaa la yidhahaa isha markii saas loo rogo saas baa la yidhahaa jillaadka marka isha la rogo way caloola caddaysay ishii weeye waa markuu qofku dhinto dhanka kale isu rogtay dhaaxaan jalaacaye dheg baan jalaaqla jalaaca waa qayl waa cabaad waliga daayaay markiiba dhinac looga dhufto warankaba cidnuu iga maqli weyda ha jare jareeranaga markii naxariis aan ka quustay dhinac walba warankii igaga yimid jareeradu waa naxariis marka waan gafay weeye waa ka quustay nalalka jaanqaaday tashigu igu jaguugnaadhe sida jananadii hore tashigu igu jaguugnaadhe jaguugaasi waxa weeye igu kabidan igu xidhan meel aan u saaraan aqoon waa igu xirmay jaguug halka waa talo hadda jaguugaaurbixin weyd daraawiishi waa jibin dhow iyo jowga soo bixi jibintu mar horena waa soo sheegnay waa qaylada marka xidiga la tuuro ee shaydaanka lagu tuuro cirka laga tuuro xidiga oo daba u yeesho halkaa ku qarxo dhawaqiisa yaa jibin la yidhaahdhawaqii marka jibintaas weye